كحنو بدا عس 24 تي في قارادة يوروب هادا وحي حدونو نقلتي عابوغا كرونا بل سيوحا تيرا دلالكا ترسان قاراداس وانكا ولول سنين نحنون كنفراها بانكوها يادونكا دولادة دالكا بيلاروس ما يسن سوروغين واح تلاباه او لغوغور تغو يو حنون كان وحانا يقادي ودكا دوان تلابو ينكا يقادين دلالكا دريسكا لاه سيدا روشكا اي يوكراين dalka Ukraine oo xuduud ay wadaagaan waxa la filayay inuu ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah dhanka Ruushka waxa la xiray dhammaan iskuulada waxana la baajiyay kulamada dadweynaha sidoo kale waxa la hakiyay duulimaadyada caalamiga ah laakiin dalka Belarus wax walba waa caadi oo sidoodii ayay u socdaan xuduuduhu way furan yihiin dadku sidii caadiga ahayd ayay u shaqo tagaan waxbarashadana waa loo dareeraa mana jirto wax cabsi oo laga qabo xanuunkan madaxweynaha dalkaas Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin sabab loo sameeyo tallaabooyin looga hortagayo faafidda caabuqa corona madaxweynaha ayaa mar uu la kulmay safiirka Shiinaha ee dalkaas u fadhiya waxa uu sheegay in waxa ugu muhiimsan ay tahay in dadku aysan khalkhalin madaxweynaha Lukashenko ayaa sheegay in cagaf-cagaftu ay daawo u tahay hadalkaas oo uu la jeeday in dadaalka beeralaydu uu yahay kan kaliya ee lagu daaweyn karo caabuqan inkastoo aan loogeyn suurtagalnimada arrintaas ayaa haddana waxay hadalhay badan ka abuurtay gudaha dalkaas dad badan oo u dhashay dalkaas ayaa ka walaacsan faafidda fayraska corona sababtoo ah waxay ka warhayaan sida dalalka kale ee caalamku ay ula daalaa dhacayaan Belarus ma aysan xirin sheenemooyinka tiyaatarada waxaana sidoo kale weli dalkaas ka socda horyaalada kubadda cagta oo in badan caalamka laga joojiyay balse gudaha dalkaas waxaa ka bilowday wacyigelin ku aadan xanuunka oo loo jeedinayo dadka gaar ahaan dadka da'da ah madaxweyne Lukashenko waxa uu mar walba ku celceliyay in aysan jirin wax laga walwalo maadaama sida uu sheegay la baarayo dhammaanba dadka adduunka uga yimaada dalkiisa saddex ilaa afar qof ayaa maalinkiiba laga helay xanuunkan waana la karantiilaa laba usbuuc kadibna waa la fasaxaa ayuu yidhi madaxweynuhu madaxweynuhu waxa kale uu sheegay in walwalka iyo dhibaatooyinka maskaxda ee laga dhaxlo arrintan ay tahay mid khatar ah oo ka daran fayraska wuxuuna intaa raaciyay inuu ciidamada sirdoonka ku amray inay gacanta ku soo dhigaan dadka faafinaya xanuunkan Belarus waxa ilaa iyo hadda lagu arkay 68 kiis oo fayraska corona ah laba qofna waa u dhinteen haddana weli wax cabsi ah kama qabto mana ay sameyn wax diyaar garow ah waa Maxamed Andar telefishinka caalamiga ee badda cas 24